maamulka heer gobolyo heer degmo ee gobolka gebile ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha deyr loo samaynayo dugsiga sare ee niyu gebile kaasi oo lagu dhisaayo iska wax u qabso dhagax dhiga kadib maamulka gebile oo ka warbixiyay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa dawladdu waxba lagama sugo laakiin dadku markuu isku tashado wuxuu keenaa mira dhal buu keenaa run ahaantii maamulka degmada ugudoomiyaha ugu horeeyo annagoo ah maamulkii gobolka annagoona waxaanu ballan qaaday contributionka duwayaasheedii iyo maamulkii gobolka haddaanu lahayn waanu tashanay annagoona contributionka inta waaweynna waxaanu ku qornay qaadhaan guud shaqaalaha hoosena waxaanu ka jaraynaayeen qadar yaroo ma garanaysa qof walba abood daawanayo waa dugsigeen daawanayo waa deerkiisii daawanayo aynu deerna daawanayo aynu dadaalno maanta halkan waxaanu dhagax dhignay oo si wada jira aynu u dhagax dhignay deyr aynu u samayno iskuulka niyu gebile oo ah dugsi hoose dhexoo ku yaala magaalada gebile khaasatan xaafadda niyu gebile dugsigan sida ka warqabtaan muddo badan buu deyr lahaa daba dhismaha deyrkani waxa weeye mashruuc ka duwan mashaaricihii kale maamul ahaan waxa noo qorshaysan oo runtii annagoo kaashanna ururka samafalka ee samakaal iyo dadweynaha reer gebileba aynu dadkeenna u baraarujinno wadaniyadda waxwadaqabsiga oo aynu si wada jira insha allahu tacaala u daboollo wixii baahiye adeegyada aynu ummadda u hayno marka mashruucani wuxuu ka mid yahay mashaariicihii ay dadka iyo dowladduba iskoodu qabsanayeen waxaa geli doona gacantooda ku shaqayn doona 12-ka xildhibaana golaha deegaanka gebiley oo dharka dhigan doona oona anaga maayirku kow ka nahay wastaadada iyo kuuliyada iyo cid kastoo dhismaha ka shaqaysana taatu lamidumaan iyagana ka filaynaa macalimiinta waalidiinta run ahaantii halkan wax ka ballan qaadaya anugu gaar ahaan inaan ku deeqayo haddii la yidhaahdo $100 oo jeebkayga golihii deegaankee kale ee walaalahay inay iyaguna taatu lamida tallaabadan qaaday inay mid labida ay qaadaan ayaan ka rajeynaya iyaga maanta waxaynu joognaa waxaynu noo farxada dhagax dhigaynay deyrka niyu gebiley oo iska kaashanayaan bulshada reer gebiley oo dhan oo dhammaantood aan la kala qaadi karin waxaan leeyahay waa noo farxad waa baahi loo qabay deyrka waa baahi aan la soo koobi karin ama habeen ha noqoto ama dharar ha noqote ciyaalkaasina ay kaga raysan doonaan deyrkaasi oo ah deyrka ugu weyn ee iskuulka iskuullada gebiley deeqdii u horreysay ee macalimiinta dugsiga niyu gebiley ay iyagu iskood ay isku maamuleen laabadii u horreysay 1000 midho jaajuura doomi doonaa maamulaha annagu ka maamul ahaan iyo macalimiin ahaan waxay noo tahay maalin weyn maalin farxadeed qaabka wanaagsan ee iska wax u qabsa hawsha aynu u gelinayna waa nidaam cusub oon doonayno dadkeenu inay ku tababartaan waxaan aad idinku dhiirigelinayaa inaynu iskuulka maanta iskarab istaagno gacmaha isqabsanno si deg degan aynu ugu dhammaado waa cabdirasaaq axmed hayaan ilkacse star tv gobolka cagaaran ee gebi